jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa lagu qabtay munaasabad taariikhi ah iyadoo dufcadii ugu horeysay ee jaamacadda ka qalinjabiso tan iyo markii laga furay magaalada tani Gaarisa. Xafladda oo si heer sare loo soo gaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolka oo uu hogaaminayo xildhibaanka Gaarisa Township ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya iyo dadweyne tiro badan. Munaasabadda ayaa waxaa lagu sharfeeyey ardayda oo kor u dhaafaysa ilaa 300 oo ka qalinjabisay jaamacadda, kuwaasi oo bartay takhasus kala duwan oo dhanka cilmiga. Professor Axmed Warfaa oo ah maamulaha jaamacadda ayaa ka warbixiyey xaaladda jaamacadda isagoo sheegay in amniga uu hadan yahay mid la isku halleyn karo, wax badanna uu iska bedelay tan iyo weerarkii ka dhacay halkaasi ee lagu laayay arday tiro badan. Magacayga waa Axmed Cusmaan Warfaa, maamulaha Gaarisa University. Maanta waxaan qabnay xaflad ballaaran oo 345 arday ay ku qalinjabiyeen oo ka kooban dumar iyo rag. Waxay ahaayeen xukunta gabdhaha maanta qalinjabiyeen waxay ahaayeen 26 wiil ay qaateen, inta kalena diploma. Marka maanta guul weyn baa gaarnay. Waxaa dheer inta ugu horeyso ardayda qalinjabiyeen kulli maanta waxay ahaayeen arday ka yimaadeen gobolkan oo 23 moog iyo kulli Soomaali ahaayeen. Marka weli lama arkin ardaynta hal eego hal mar qalinjabiyaan oo digrii qaataan oo diploma qaataan. Marka alxamdulilah Gaarisa University maanta sidaan aragnay guul weyn ayuu usoo hoyay gobolkan. Marka ardayda qalinjabiyeen kuwii dowladda ay lacag ka bixinayso ma waxay u badnaayeen waxaa sidoo kale farxad badani ka muuqatay wejiyada ardayda qalinjabisay, kuwa u badnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo tusaale muuqda u noqonaya kuwa kale inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda kaliya ee gobolka Waqooyi Bari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anigu ah Mheshimiwa Fahan Bakhala Ali oo xildhibaan Gaarisa County Assembly ka tirsan ayaa maanta halkan ka qalinjabiyay qalinjabintaas oo ku imaatay inaan aad u dadaalo aniga iyo ciddaydaba, aniga maamo oo faamil dhaqaanahay, caruur baan leeyahay, waalidkaygana maantana garab taagan yihiin, odaygaygana uu joogo. Farxad baan aad u muujinayaa inaan waxaan 4 ku soo dhimanayay aan maanta ka qalinjabiyay. Alxamdulilah ilaahay nagu ila ka garab galay. Magacaygu waa Mulka Xuseen Buule oo maanta ka qalinjabisay jaamacadda Gaarisa University oo ku magacdeer Mulka Xuseen Songo. Aad ayaan u fiirsanahay inaan maanta kuraasu gareeyay diploma in information technology. Alxamdulilah aad ayaan u faraxsanahay si fiican. Jaamacadda magaalada Gaarisa ayaa la weeraray 2 bishii Abriil ee sanadii 2015, waxaana lagu dilay 147 qof oo u badnaa ardayda jaamacadda. Mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, balse tan iyo muddadaasi waxay haatan u muuqataa in laga soo kabsanayo dhacdadaasi xanuunka badneed oo saameyn badan ku reebtay dadweynaha dalka. Cabdi Faarax, CNN TV, magaalada Gaarisa.